ugu hadaan u nahay xukuumadda Soomaaliland nabad baanu hayna wada noolashaanu hayna wada ganacsi baanu hayna in ummaduhu isu furaadaan sida Soomaalida kale ee kala maamulkayba isugu furantaa Djibouti baanu wada noolahay kilinka shanaad baanu wada noolahay Soomaali waxaan rabnaa inaanu wada noolaano iyadoo aan wax dhiba iyo cunfi iyo problem jirin qolada ku waqtiga iskaga qaadaysa madaxweynaha cusubna waxaan oran lahaa runtii oo ay iga tahay nasteexo inuu la yimaado wax waxa ka bedelay oo ah in ummadani ay deganaansho iyo wada noolaansho iyo wada walaalo isdhinac socdo oo nolosha ku tartama inaynu noqono in dalkan boundarygiisa cid loo daba fadhiisanaya ma jirto xuduudihiisa cid aanu hadal hebel baa soo celinaya iyo cid ay xigmad u samaynaysa ma jirto qarankan constitution buu leeyahay xuduuda dhowrsoon buu leeyahay ha uu leeyahay bad buu leeyahay dhul buu leeyahay dad buu leeyahay ciidan buu leeyahay cid aanu u daba fadhinaa iyo cid aanu ka aqbalaynaa kelmadaha ragga qaarkii ka soo baxaya ma jiro cid aanu u daba fadhinaa ma jirto waxaanu la leenahay war ummaddu waxay u baahan tahay nabad deegaanada la isku hayo waa deegaanadan ka soo jeeda hadii jeer muranka la geliya deegaanadaasi waxa weeye cid wax u ahay oo wax u tartay ma jirto waana la sheegtaa waxaan leeyahay waa naga hadda tukaraq waa tuugi shalay baad ay ka hadlayeen dadka reer tukaraqe 16 sano 17 sano baad buurtaan gacanta ku haysay qol ayaanu ugu tagnay lacagta giimbaarka la dhigan jiray oo aad moodo hilib leh maantana hadday biyo tahay hadday caafimaad tahay hadday saldhig bilis tahay hadday iskuul tahay intiiba isku mar baanu ka sameyn qoladaana waxaan leeyahay warsheegasha macna samayn mayse deegaanadiina idinkuna hagaajista annana deegaanada iyada aanu hagaajisano aanu walaalo noqono wixii intaa ka badan dee waad garanaysaan inaan waxba lagu kala qaadi